ka kuma leetay qarankeenu waa mahadhaatii maanta kuma leetay qarankeenu bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee radio hargeysa oo toddobaadkiiba laba jeer idin ka soo gudbinay idaacadda qaranka ee radio hargeysa toddobaadka hore dhegeystayaal intiini la socotay barnaamijkii macdanta iyo tamarta waxaynu ku soo qaadanay ahmiyadda ay leedahay tamartu toddobaadkana waxaynu ku soo qaadan doonaa qulqulatooyinka tamarta ee maanta ka jira adduunka waxaana barnaamijkan marti inoogu ah oo markaasi qaybtii labaad waraysi aan la yeesheen idinku soo gudbinaya ibraahim siciid yuusuf oo ka mid ah macalimiinta dhaqaalaha ka dhiga jaamacadaha dalka waana kan isagoo ka warramaya qulqulatooyinka tamarta ee maanta ka jira adduunyada iyo sidoo kale siyaabaha looga gaashaama karo adduunku runtii markii caabuqii covid-19 uu ku habsaday dabayaaqadii 2019 waxaa yimi xanibaado fara badan oo kala gurasho ah iyon warshadihii wax soo saarku ay joogsadaan oo shaqaalihii guryahooga ay ku ekadaan taa waxaa ka dhalatay xadigii tamarta ee 2020 la qoondeeyey in lasoo saaro wadannada gaar ahaan OPEC ee soo saara shidaalka inay yareeyeen oo heer 2020 bilowgiisii bishii maarj ilaa abriil foostada shidaalka ay gaadhay $14 oo shidaalkii cid iibsataba la waayey maadaama wax alaal wixii gaadiiday dhaqaaqayey ay istaageen warshadihiina albaabada loo laabay taa waxaa ka dhalatay markaa inay wadannadii ay sameeyaan istaraatiijiyad ama tab ku lug leh in la yareeyo xadiga wax soo saarka shidaalka adduunka 2020 markii la hilaadiyey inuu dhaqaalaha adduunka kasoo kaban doono halkay ahayd in tamar fara badan lasoo saaro gaabis baa yimi oo gaabiskaasina waxa uu ka yimi oo ilaa imika loo aneynaya in wadannadii soo saaray shidaalku aan xadigii loo baahnaa 2020 aanay soo saarin halkaana deetaay ka dhalatay qulqulatooyinka xagga tamarta oo tamarta qaaliyooday iyo waxa kaloo loo aaneynaya qulqulatooyinka tamarta adduunka maanta ka jirta dagaalka ruushku wadanka ukraine uu ku qaaday uu galay sanadkan 2020 february afrilaatankeedii uu qabsaday meelo muhiima uu ka qabsaday ayaa waxay keentay in maadaama isagu kaalinta saddexaad kaga jira halka xadiga wax soo saarka tamarta in shidaalkiisii markii cunuqabateynta lagu soo rogay isaguna uu adeegsaday hub ahaanu ka dhigay oo uu qaaliyeeyey shidaalkii yurub oo aada uga qaadan jirtay gaar ahaan natural gaasta dabiiciga u adeegsaday inuu uga dhigo shay uu ku xanibayo horumarkooda si ay siyaasaadkii ujeedooyinka uu doonayo ay ugu hogaansamaan taasina waxay keentay markaa in tamartii adduunku ay qaaliyowdo oo xadigii adduunka lasoo saarayay maadaama kaalin weyn ruushku kaga jiro xadiga wax soo saarka gaar ahaan shidaalka iyo natural gaasta dabiicigaaba in intii uu soo saarayay uu yareeyo dabeeto kor uu u kaco cirka isku shareero shidaalkii adduunku foostadii weliba sanadkan la hilaadiyey ilaa 1500 ilaa 200 inta u dhexaysa in foostadu ay noqon doonto walow imika ay jirto wadahadal la wadahadlayo runtii dhowaan madaxweynaha maraykanka Joe Biden uu booqasho gaara ku tigay dalka Sacuudi Arabiya isagoo markaa ka codsaday saraakiisha dalka Sacuudi Arabiya gaar ahaan boqorka Sacuudi Arabiya in sacuudigu shidaalkii uu soo saarayay xadigiisa uu kordhiyo sacuudiguna dhigiisa uu xusay in aanay xagga caqabadu aanay ka jirin kordhinta shidaalka laakiin caqabadu ay tahay shirkada waxa weeye warshadihii sifeynaya shidaalka xadiga ay sifeynayaan inay ay yareeyeen oo kharashkii ku baxayay foostadiiba in shidaalka qeyrin lagu sifeeya ay cirka isku shareertay taasna ay ka dhalatay markaa xadi cayiman in adduunku uu sifeeyo oo debatrol caadi laga dhigo ku noqonay 2020 waxaa dhacday xadiga shidaalka ee Maraykanku doonayay inuu sifeeyo laakiin hoos u dhacday waxaa ahayd 3.3 million barrels 3.3 million oo foosto ayay ahayd inuu sifeeyo tii deeta uu ka gaabiyey oo warshadihiiba awoodi kari waayey kharashka oo cirka isku shareeray awgeed sidoo kale China oo isna lagu tiriyo wadannada xagga sifeynta shidaalka qeyri
ugu horeeya isna labadii kun iyo labaatankii wuxuu sifeeyey 17 million oo foosto, taasoo markaa ka dhigaysa xoogaa inay shidaalka adduunka kor soo yara qaato, isagoo haddana intaas fineline suurtagal may noqoteen. Hindiya iyaduna waxay awood u leedahay maalintii inay 5 million oo foosto, warshadaheedu ay sifeeyaan haddii ay qaadato tamarta qayli. Marka qulqulitooyinkan maanta shidaalka adduunku maaha xaddigii la soo saarayay marka la eega 2022-ka, laakiin waxay caqabadu ka taagantay xaddigii la soo saarayay baatroolka saliidda qaydin warshadihii sifeynayay oo kharashka ay ku sifeynayeen halkii foosto cirka isku shareeray, dabeeta ay keentay in dib looga maago. Taas waa mahadsantay. Marka Somaliland ama wadamadan Africa siday uga badbaadi karaan qulqulatooyinka dhinaca tamarta ee adduunka soo wajahaya ama ka jira? Wadana fara badan waxay qaadeen tab ama tub ay ku ilaadinayaan in la helo bedel si looga maarmo tamartan ku salaysan shidaalka ee kasoo jeeda dee waxa dhintay dhulka la falgalay ee nool kasoo jeeda, in bedelkeeda la helo oo marka ay u guuraan ka faa'iidaysiga tamarta cadceeda, iyo muddada dheer in ay helaan bedel wadanadan shidaalka u adeegsanaya hubahaan sida Ruushka oo kale wadana bedelaa inay soo galaan oo meelo fara badan baa la sahmiyey in laga qodo shidaal si looga maarmo wadanada shidaalka u adeegsanaya hubahaan. Somaliland haddaynu kusoo noqono ka faa'iidaysiga tamarta cusboonaata, sidee uga faa'iidaysan kartaa ama ma la heli karaa awood lagaga faa'iidaysto? Haa, waa la heli karaa. Waxay u baahan tahay in de siyaasad laga yeesho tubcad oo ah in horta la tababaro khubaradii diyaarin lahayd shuruucda ka faa'iidaysiga tamarta cadceeda, oo de shuruucda marka hore la dejiya baarlamaanku ansixiyo, kadibna dadkii technicalka ahaa ee farsamada gacanta yaqaanay sida panelistka ama safeexadahan tamarta cadceeda soo qabanaya ee u bedelaya electricity-ga iyagana iyo qalabka iyo teknolojiyadda ku lug leh, dadkii technically yaqaanay farsamahan iyagana in wadanka gudihiisa lagu tababaro oo la diyaariyo, iyo in wadanku isku dayo bal in la sameeyo maxadka tamarta oo maxad u gaar ah lagu tababaro dadka matalan la doonayo mustaqbalka inay noqdaan khubarada tamarta. Somaliland Energy Institute hadday suurtagal noqonayso la sameeyo oo laga faa'iidaysto aqoonta dalka taalla, iyo in dad gaar la diro si ay u soo bartaan oo weliba dowladdu dirto ay adduunku bixiso dhalinyarada gaar ahaan sayniska ku wanaagsan si ay u soo baran lahaayeen culumta tamarta oo hadhow markay yimaadaan dalka ay uga hirgelin lahaayeen siyaasadda ka faa'iidaysiga tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Waxaad ka mid tahay macallimiinta jaamacadda dalka wax ka dhiga, ma jiraan duruus ama koorasyo u gaara dhinaca tamarta oo jaamacadda dalka ay bixiyaan? Maya, ma jiraan. Si guud waxa lagu sayniskun bay si guud un ardayda ugu dhigtaan, laakiin waa culumta inaga maqan, gaar ahaan haddii kulliyadii ay jiri lahaayeen matalan geology oo kale waxaad iman lahayd in de barnaamijka hydroelectric power ama laga faa'iidaysanayo maayada danabka ee biyaha meelaha biyo shubka leh in la hirgelin lahaa, walow xadiga biyuhu dee wadanka meela biyo shub leh aada u yari. Marka kulliyadii geology-ga bixinayna san filayo jaamacad qoraaleen filaya, laakiin jaamacadaha intii kale ee lahaa qaarkood markii ardaydii imanaysay ay yaraadeen meesha ka baxday. Marka waa culumta sayniskeen u baahanay in xagga culumta kaabaysa aqoonta tamarta in aada loo xoojiyo. Door intee le'eg bay ka qaadan kartaa in la helo tamar jaban, in la kobciyo korna loo qaado shirkadaha bixiya adeega korontada, hadday noqoto dhinaca mashaariicda iyo wixii u fududeynaya in la kobciyada? Si loo helo tamar jaban oo nadiifa, saddex qodob baa u baahan. Marka hore, cidda siyaasadda ku hawlan in ay isla hesho adigoor, marka laba shay in la isla helaa adagtay xagga istaraatiijiyadda ama tabta, waxaa loo yaqaanaa luqadda qalaad daleema la yidhaa. Marka waa laba kala dooro oo mid un baad qaadanaysa, midna waad ka tegaysa, waad ku qasbantay tani. Laakiin waa saddex kala dooro mid un baad qaadanaysa, laba kada inaad ka tagto ayay keenaysaa. Si haddaba saddexdaa la iskula helo, saddexdaasina waxa weeye sidee loo heli karaa tamar jaban, qodobka koowaad. Qodobka labaad, sidee loo heli karaa tamar nadiifa, sidoo kale sidee loo heli karaa tamar badan oo meel walba gaadha. Saddexdaas si la iskula helo, waxay u baahan tahay in caqabadaha iyo dhaabadaha hortaagan saddexdaas la xaliyo, oo sideen u heli karaa tamar jaban
in wadanka kaabayaasha tamarta la hilaadiyo oo la kala duwo tamarta waaraysa iyo tamarta guraysa labadaba la isbarbar isticmaalo oo la isku dhafo sidaynu heli karnaa tamar nadiif ah oo deegaankii aan gaarsiinahayn ee dhaawac ama dikhow aan abuurin iyaduna waxay imanaysaa in teknolojiyadda casriga ee yareynaysa dikhowga tamarta loo adeegsado gaar ahaana la adeegsado tamarta nadiifta oo ah tamarta cadceed laga soo dhiganayo siday suurtagal u tahay in tamar badan la helo oo dadalkii ku filan iyadana waxadiga wax soo saarka in awoodda wax soo saarka tamarta kor loo qaado gabagabad weyn ku dhownahay ibraahim saciid yuusuf bal fariinta aad u direyso xukuumadda shacabka iyo shirkadaha bixiya ee ku saabsan mawduucan aynu ka hadlaynay maxay noqonaysaa fariinta diray waxa weeye runtii marka anagu maadaama dee xaggii dhaqaalaha ahay mar walba waxaan aada ugu doodayaa danyarta iyo dadka aan awoodi karin inay qutal daruuri helaan iyo tamar marka maadaama maanta maadaama aynu ku hadlayna tamar waxaan xukuumadda usoo jeedin lahaa in aan la ilaawin qoysaska saboolka ah ee adag tahay inay helaan tamar maadaama qofkii ay kaga baxaysa ama qoyskii dakhliga soo gala 50% dakhligiisa ay ku baxaysa tamar inuu helo ninka aan helin ay ku adag tahay ama qoysaska aan helin in loo sameeyo mashruuc gaara si horumarku u noqdo horumar de laisla jaanqaado ee dalku aanu kala horumarin taas waan soo jeedin lahaa runtii in meelaha matalan ADBS-yada ama barakacyaasha wadanka gudihiisa ku barakacay had iyo habeen waxa weeye habeenkii inta badan nal iftiimiye aan haysan wadooyinka u iftiimiya goobay degeyn inay helaan tamar taas waan soo jeedin lahaa si ay horumarka dalka ula jaanqaadaan shirkadaha adeega tamarta bixiyana waxaan usoo jeedin lahaa waxa weeye 2020 wixii adduunka ka dambeeyey wuxuu galay qulqulatooyin qulqulatooyinkaasoo ah in aan waxa weeye lagu xisaabtamin kobac dhaqaaleed in la sameeyo iyo in macaash buran la helo gaar ahaan shirkadu laakiin la isku dayo in gibilka dadka ku nool la samato bixiya waa talo laisla qaatay marka in iyaguna il gaara oo naxariis leh ay ku eegaan dadka ku xidhan ee tamarta ay ka iibinayaan oo wax walba ay ka mudan tahay waxa weeye naxariista maadaama de dad muslima nahay dadka ay u naxariistaan iyaga walow haba ku ahaato dhib laakiin ay iyagu wax ku soo celiyaan dadka kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa ibraahim saciid yuusuf oo toddobaadkan barnaamijka macdanta iyo tamarta radio hargeysa inoogu warramayey barnaamijka dhiggiisa intaynu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu allah calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu